بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سؤال وين يا تشيك سيد من البشبتين. أنا قبرية دحيا وحن آد إي آد ودح قلي وعن سوشيال جرينش الفيديو ده صومالي المسيحيين تا وعن إيجي تشري ورمسيحي دبامي سوا بين حار عيبه. أنا قلت من مسلم أنا يا عبد الرحمن محمد أحمد على الحق وحن سولد إنجلي سكولات كتاليانية وحن كبت كل اللي جرنا كني سدة كاتكيز ما بيجين جرني قلنا لك كرواي والدين نلقو كرواي محل عين مسلم ماذا دين ما هو حل سكي اليوم نصيب أي أنا هدا سمعنا وحنا أفضل أمة كو رسولك ده يعني أركينه يأمني يا تروي يا أمة كم وأنا maanta waxaan ku qosliyaa bariyahan dhan aan dhegaysanayo fiirinayay anigu wataa ogeedeen inaan la xiriiri jiray shiino gaabo inaan la xiriiri jiray muna inaan la xiriiri jiray faati gabadhay dhahaan inaan la xiriiri jiray kamar amaar kamar gabadhay dhahaan rag badan waxaan leenahay masiixiyaal badan kuwa carab dhaleen oo masiixiyaala kuwa ciise oo masiixiyaala kuwa isaaq oo masiixiyaa waxaan kasoo qaadi jiray lakum diinakum waliy diin laakiin labadan beri waxaa meesha ku soo batay qaarne waa sideenantaa kamare cadee nuureese dhalaalaysee dee cadaanka dhalo la garanayo annaga waxaan garanaynaa qofka masiixiga ama gaalka waa qof cad nasraaniyan dhinacna laakiin soomaali madow حاول كحول يراها قدال كجار جوب دمس الدين تمسيحين تقلي أيه قبيل قبيل اسكوكو قادين يكود دقع الله ميا مركو حويان عيسى وحوها نكي يريها الدين لغو نرباح دان كرابيقو عيسى رحمة بوها عيسى دول ميوديدي رير بن إسرائيل نكي حريه واي واللي يري نجدتك وحنا حريم فراعنا ذا كتري أو كروتشفيسو كروس كرلغو كبيي ويري ما يدلهم ما أقل marka maantu gabar baa hadlaysay ee faati yiraha gabadha masiixiyad maha oo mar walba soo gashay kutoonka xataa maanta wadato oo life ku hadlaysay fati baa la dhahay faith baa la dhahay fatina maaha waxaan nii sheegayaa hablaha madmadow ee masiixiyiinta sheeganaya waa gaalo madow waa shaydaan madow maaha masiixiyiin masiixiyiintu waxay ka garanayaan maaha dhexdooda dagaalamayo weli ma arag diin lagu dagaalamo diinta masiixiga ma laho shiica ilaahay wuxuu yidhi waxaad naqanaysiin uu yidhi gaaladan waxaa naqanaya saddex sagaashan firqo adigana waxaa naqanaysiin uu yidhi islaamka sagaashan firqo laakiin kuma aysan badneen diinta masiixiga dadka masiixiga runta amaha gadaalka gaal goobdumis weligood ma dagaalami jirin laakiin hablaha diin maaha waxay doonayaane futaday dhigteen oo laga shaabiliyay oo cross looga dhufto oo lacag ku qaataan waa garanayaan ilaa soomaaliyan arki jir adinku ma tihiin masiixiyiin adinku waxaa tihiin lacag doon adinku waxaa tihiin isbaaradii ee kristada halka ku xirtay oo waxaad u moodiin in lacag ku helaysiin maantana waa mahad ilaahay xaqii baa soo daahiray warbal kaniisaddii waa nilga soo buriyay baadiriyaasha markaad dagaalanteen halkee aadi doontiin weeyaan astra victoria sempre kakayaasha gaalamadoodii waa la soo buriyey waa nin bishaaraynayaa wax la hadlay wax kale maaha waxaan halkan ka salaamayaa inantahay khamar yiraahaan waxaan ka salaamayaa waxba badan oo ila soo hadlo masiixiyiina ii sheegay wax meesha ka jiro gidi nooc walba ay leeyihiin marka waxaan leeyahay ilaahaagtii diintu waa diin islaam allahani soo hadayaani leh waanu jeclaan leh lakum diinakum waliy diin kuwa ee maanta islaamnimada ka baxay ee gaaloobay ee gaaladiina soo eriday ogaada markii inay xun yihiin dabal waxa weeyaan shaydaan waa dabal shaydaan hastara victoria sembra kaasi maa salaama.